magaciisa oo dhammaystiran waa Francisco Kitiango Josia Madeira. Waxa uu dhashay dalka Mosambiik, waxaana wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya loo magacaabay sanadkii 2015 xilligaas oo lagu beddelay Maamaan Simbo Sadiiqo oo ka soo jeeday Niger. Francisco Madeira, ka hor intaan loo magacaabin wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxa uu soo noqday safiirka Mosambiik u matalayay dhowr waddan oo Afrikaan ah laga soo bilaabo sanadkii 1984 ilaa 1989. Waxa uu soo noqday lataliyaha diblomaasiyadda ee madaxweynaha dalkaasi. Waxa uu xubin ka ahaa wafdiga dowladda ee wadahadalladii nabadda la yeeshay Renamo, kaas oo sababay in la saxiixo heshiiskii guud ee nabadda Roma ee ku aadanaa dalka Mosambiik. Ilaa 2019, Danjira Madeira waxa uu ku shaqeynayay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee iskaashiga ka hortagga argagixisnimada iyo agaasimaha xarunta Algeris ee ka shaqeysa daraasadda iyo cilmi baarista argagixisnimada. 1995 ilaa 1999 waxa uu noqday wasiirka xafiiska madaxweynaha ee arrimaha baarlamaanka. 2000 ilaa 2010, sidoo kale waxa uu noqday wasiirka xafiiska madaxweynaha ee arrimaha diblomaasiyadda. Sanadkii 7-aad ayaa u bilowday inta uu hayo xilka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana muddadii uu xukunka joogay isbedelay ugu yaraan 3 safiir oo qaramada midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya: 3 safiir oo Ingiriis ah, 3 safiir oo Midowga Yurub ah, 3 safiir oo Sweden ah, iyo 3 safiir oo Talyaani ah. Dhammaan safiiradaasi waxay ka tirsan yihiin wadamada la isku yiraahdo C6 Plus ee taageera Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa marka gudbiyay ashtaka la xiriirta habdhaqankiisa oo ay sheegeen inuu khilaafsan yahay xeerka diblomaasiyadda iyo xiriirka mugdiga ah ee kala dhexeeyay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in wakiilkani uu yahay shaqsi aan laga rabin Soomaaliya, waxa ayna ku amartay in 48 saac gudahood uu dalka isaga baxo. Hase yeeshee, madaxweyne Farmaajo ayaa isna qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay dowladda Soomaaliya inaysan isku raacsanayn in wakiilka Midowga Afrika dalka laga eryo. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.